الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أرجو حدوني إن لبي أريكو كوان أن كسو تشيديو أريكو بدو حوي همبالي يبقى دينا نقدر أيو شركي سمطاليس اللي بسيو قوانا دي مقالة برعوش ريطو أريكو اللي بعضنا بحوي إري وعي جلينا وكسابسان عبوغ كورونا marka hore waxa bogaadin diraya iyo hanbaliyo shirkii shalay tan lagu soo afjaray ee magaalada Burco ee Samatalis ee waxaan u dhaxad u harantii midaynta iyo walaalinta shacabiga Soomaaliland meel kasta ay joogaan bari iyo galbeedba waxa uu shirku soo jeediyay talooyin dhaxalgal ah oo soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland oo ku saabsan maamul wanaaga doorashooyinka horumarka iyo cadaaladda waxaan xukuumadda soo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso sidii fulin lahayd talooyinkaas ereyga labaad weeri ku wajahan shacabka reer Soomaaliland dhamaantii oo ku saabsan caabuqa dunida hadda wada haleelay ee loo bixiyay coronavirus ama COVID-19 musiibo kasta ama markay dhibaato dhacdo dadka muslimiinta xaqay ilaahay bay noqdaan waxaanu nahay dad islaama waxaanu aaminsanahay eebe waxaanu aaminsanahay qadarka ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri falay musiibana ilaa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkal almu'minun oo nuxurka eedu ay tahay in hadii musiibo dhacdo aynu ilaahay noqono aaminnana waxaan ilaahay noo qadarinaa inagu dhacaynin arkaanta iimaanka ugu horeeya oo muslimku soo gariyo qofkana arkaanta iimaanka waxa ka mid ah wa qadari khayrihi wa sharrihi ina daaminto in ilaahay wixii ku qadaray khayra ama shara aad ku qanacdo aaminsan tahayna marka shacabiga reer Soomaaliland dhamaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xilsaaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyay arintaas caabuqa aynu wada qaadano oo aynu u hoggaansano awaamiirta iyo talooyinka soo baxaya guddiga qaran ee loo xilsaaray ka hortagga caabuqa waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in guddiga lagu kabo dhakhaatiir iyo khubaro faya dhowr oo ka caawiya guddiga xagga caafimaadka iyo faya dhowrka waxaan kaloo soo jeedinaynaa in xukuumaddu cayinto miisaaniyad lagu fuliyo ka hortagga hawshaas sida dunida inta kaleba maanta ay samaysay inkastoo inagu nagaynay heerkan dhaqaalaheennu laakiin waa inay ugu talagasho miisaaniyad oo in xukuumaddu ka fikirto dhaqaalaheennu uu yar yahay laakiin sidii tacwiid ama magano loo siin lahaa hadday dadka ganacsiga yaryar ee ay saamayso arrintani caabuqu wuxuu soo gaadhay dalalka aynu jaarka nahay Ethiopia, Soomaaliya iyo Djibouti arrintaa awgeedna waa inuu taxadar aad u badan aynu ka yeelano oo aynu tallaabooyinka faya dhowr ee naynagula taliyey aynu qaadano caabuqani maanta tirakoobkan halkan ku hayo dunidoo dhan uu saameeyey 147 dal ayuu gaaray caabuqani waxa uu gaaray oo haleelay caabuqani 204,000 dhammaan dunida 8,444 qof ayuu dilay oo dhintay caabuqan 6,083 waa xaalad adag bay ku jiraan oo serious ah 82,450 way ka badbaadeen marka waxa eegaysa mustaqbalka uu gaaray dunida maanta dalalka in yar umaanu gaarin tamartayna waynu wada ognahay xukuumadana waxaan ugu baaqaynaa in tallaabooyinka ka hortagga cudurkan ay laban laabto isla markaana ay feejignaan dheeraad u yeelato wax kasta oo bulshada fayadhowrkeeda guud taabanaya waxaan codadaa ugu baaqayaa
ganacsatada Soomaaliland heer kasta ay tahayba, gaar ahaan kuwa ka ganacsada raashinka iyo dawooyinka iyo agabka caafimaadka, inaan shacabiga u naxariistaan oo aan masiibada soo kordhay loo arag fursad macaash laga raadiyo ama aan shacabiga lagu maalin nugeylka. Ganacsigu wuxuu ku barakoobayaa isu naxariisiga. Dowladdu waxaa ku waajibaa inay korjoogeeyaan oo la socdaan dhammaan sicir bararka badeecadaha daruuriga ah, xaaladan aynu ku jirnaa awgeed iyo iyadoo bishii Ramadaanba inagu soo dhowdahay. Ugu dambayn, waxaan culimada ugu baaqayaa inay ummadda u duceeyaan in Ilaahay cudurka inaga badbaadiyo. Waxaana ku soo guuranaya hadalkayga eebbe, waxaan ka baryaynaa inuu caabuqan inaga badbaadiyo, innaga iyo dhammaan muslimiinta iyo dunida oo dhan, waayo dunida oo dhan maanta way is saamaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.